إن مؤسسة وين اخترك ذلك قدر كنيسان حمد الطبية مالين دويته وحالو قسمية رشارش سيانتفية وعجيبو يعني مركا وحالا قدقاقي آيات القرآن كو إلهي وأن تصوموا خير لكم إن صوتام با إني خير بدن يا قرانا يصوم كونو خير بدن ليهي إن كنتم تعلمون هداد أقون ليديهين هداد أقون علمي وصيني سأل ليديهين يا هدال الذين أقون علمي أو دين عسياس إيماجا سدرك يهوران صوشعي أم بقى أقون علمي وفلسوفية هدال الذين أم بقى أقون علمي ودينات بهدال الذين واحد جران كرتان إنه صانكو إني خير بدنيه صان الآن تكفي عنيه أوكي وحيس وصارتي مؤسسة سيمال دويتو وصانت كده حديثة وحيس وصارتي دراسة علمية وحيد هذا قفكم مركو صامو وحكب بدن أفريقيا طبعا صعدان وحاجر كيس كل دعاء صدق شيء عجيب يعني مركو هرقفك وأينو صحورت النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومضى إذا وحى أخير بدنين صحورت ديبو دكتو أفتر كنا إذا دجسوا أوكي مرك رمضان كديب لورد ق صحورته محاكو جرا محمد صحورته مركو قفكو عنا جركي سوى حق قال إنرجي إنرجي قال قلا جركو وحى عوني دونا واستعمالي دونا أفر إلشان لحس عدد أوجه رئيسة مالتها كل كوس كوجرودن إنرجي جركا قادنا يا أوكي marka ay dhamaato 12ka dhuhurnimo kale kooda dhuhurnimo labada marka ay khalas dhamaato wixii suxurta cuntay jirku wuxuu bilaabayaa inuu cuno wixii jirka keed ku aha oo jirku keediyay ee glucose iyo sokor iyo subag aha dufan iyo jirku bilaabayaa inuu cuno markuu jirku cuno 6 saac kadib jirku tiina aad buu yareynaya wuxuu marka bilaabayaa jirku isa safayn wuxuu eriyaa jirka waxa ka baxaya oo scientific ma cilmiye la helay sunkii jirka ku jiro dhan iyo baxaya ramadaanka marka ay baxaan jirku wuxuu bilaabi doonaa marka afturka inuu afro markuu afro arintii labaad ba heleen ku sunkii ba ka baxay laba maxay heleen waxay heleen siliilo badan inay dhinteen intii uu jirku iscunayay siliilo badan oo jirka oo loo baahnaa inay dhintaan ayaa dhimanaya marku bilaabo afturki isla afturka marku afka galiyaba oo ku afturana laba shay timir iyo caano waa sunnihi rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxay dhahdeen waxa jirka soo galaya jirku wuxuu u baahnaa buu sidii dagow helaya siliil kale oo abuurmaya jirka marka maxaa ku dhacaya vivant buu noqonaya xayawiya uu noolaanaya ka anna qofku dib u dhalanayo marka ilaahay muxuu leeyahay wa anta sawmu khayrun lakum hadiiska la dhaho sooma waa caafimaad isana waa hadiis dhaifa sawu sahih ma ila dilishadana ma لكن waxa ka fiican ayda quraanka wa anta sumu khayrun lakum ila sultan ya in khayr badan buu ilaahay subhanahu wa ta'ala muassas marka maxay heshay saddex heshay baa heshay inuu qofku koow jirkiisa uu noolaanayo labo inuu jirkiisa sunka eriyanayo saddex siliilo inay baabaan aha inay dhimanayaan okay inta hadaan ka baxnaa ikhwani fillah waxaan u maraynaa ninka dhada Mark Holland wa deputy wa parlementaire wa nin xubin ka ah baarlamaanka waddanka Canada 2015kii Ramadaankii 30kii cishba uu dhameeyay maantana inta aan soomanahay baa soomanyahay waxaana uu leeyahay waan dhameyn doonaa khubad buu ka aqdiyay baamaan dhawato baarlamaanka dalka Canada dhexdeeda laba shay buu sheegay wuxuu waxaanu bilaabay inaan soomo wax weeyaan inaan dareensiyo inaan dareemo dadka gaajoonaya sida u gaajoodaan subhanallahi alcaziim waqala من مسلمين وحول وحان دريمي وحان جعل هذا إنان دريمو داد كباهن قاجد وحيسو إنان أقاعدو ولي وخد بدي سوحا كجري مركي أنا فوري ما نتيو غور ريسي أفتركو آد بو معنا رسولكو نوكيشي صلى الله عليه وسلم يجري مؤمن كلا وقور بو فرحا عند فضره مركو دردميني أفتركا أفتركا مركو دردميو وفرحا لذي تهو معان فرحات بو دردميا جان إلهي نو أمر كيسي قاتي معان نوهلا معوني سكو waan raaxaystay buu markaa cunay afturkii laakiin waxaan xasuustay buu in jiraan dad fara badan oo malaayiin ah oo Kanada ku nool saas u saalada ku dhigaa oo adduunka ku nool oo farxadda aan haysta aan haysan oo dhadhaminayn macaanka aan dhadhaminayo taas markaa waxay ugu qasabtay buu in aan ka mid noqdo ururka la dagaalanka dadku inayna gaajoon dadku inayna dhirgin inay gaajo ka baxaan dadku oo ay gaajoon ururkaas sanduuq la sameeyo fond la sameeyo iyan lacagta ku ridaya ayaan kasti on soomanay wixaan maalinta cunay lahaa odhan wixii anigu bixi lahaa qarash halkaas aan ku ridaya buu dadkana waxaan ugu yareeyay buu inay saasabayaan ajeeb
arinta labaad oo sheegay waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaan la yaabay dhalinyaro yar yar oo ciidda ku nool oo fuqara ah oo noloshoodu dhanqaajoonaysa haddana iskuulka tagaysa raba inay mustaqbal wanaagsan yeeshaan sidaan kuwa u dareemo waxa ay dareensan yihiin wax ula qabto ayaan u soo bayburi marka isagu limada yasuum qaabu u soo bay soonkiina way ku jirtaa oo xikmaddu ilaahay geliyay baa ka mid ah sidaa daraaddeed culimadeennii hore limada asuum markay ka jawaabayaan waxay kaga jawaabi jireen cilmiga dhada xikmatu siyaam muxuu ilaahay soonka u soo dejiyey soonku muxuu qabtaa shaqadu soonku qabto maxay tahay nolosha soonku muxuu ka qabtaa ilaahay muxuu ku falayaa inaan gaajooda anigu matalmatal inaan cuntada iska joojiyo saddexda iyo barka habeen saddexdii iyo tobanaam saddexdii iyo shan iyo tobaneed canada caasimadeeda oo taawo kale inaan joojiyo oon afuro sagaalka oo shan laa amba sagaalka oo toddoba laa inta u dhaxaysa inaan cunto iska daayay cab ilaahay maxay u korinaysaa subxaana wa tacaala qofka jooga matalan wadannada norway meelaha ugu dambeeya ee labiyo labaatan saacadood iyo rubuc qofka soomaya amba labiyo labaatan saacadood iyo nus soomaya ee inta uu soomo soonka wadaya ilaahay muxuu ku falayaa subxaana wa tacaala inuu gaajo ku dilo marka macno ma leh inuu ilaahay jirkaa gaajo ku dilo hadaf buu ka leeyahay hadafka uu ka leeyahay baan ka hadlayna subxaana marka culmaa dhahan xikmatu siyaam nin quraate oo mustafa subaaci la dhahdo oo u dhashay waddanka maxaan dhahaa suuriya ayaa isticmaalay kelmadda ah falsafatu siyaam soonka filosofiga ka dambeeya muxuu yahay ninkaas wuxuu ahaa jaamacadda maar dimashik kuliyadda shareecadda iyo jaamacadda ka dhigi jiray profeseerka jiray allah yarxamo kutub aada u fara badan uu qoray waxaa ka mid a kitaabkiisa falsafatu siyaam walaalayaal waxaan umarnaa soonku dul ahaan waan fahnay hoos waan dhadhacayna muxuu inoo tarayaa soonku ayaanta ramadaan aan dhammayno ee aan ka baxno ramadaan maxaan kala soo baxnaa markaan dib u eegno markaan dib u qiimayno maxaan kala soo baxnaa saddex shay waxay noo sheegay kitaabka alcadaatu sabca waan soo kakoobaynaa insha allah kow waxaan kala soo baxaynaa inaan fahno sidaan waqtigeenna uga midho dhalino leanno wuxuu yidhi stephen qofka ugu wanaagsan waa qofka waqtiga garta sida looga midho dhaliyo qaybin kara waqtigiisa qur-aankuna muxuu ina baray ayaaman macduudaat ayaamaha tiriya dadka maxaan u tirinaa tobankii ugu horeyaan dhammaynay tobankii labaad baan bilownay tobankii saddexaad baan bilownay saas ma aha maxaad qabatay maxaa awlowiye ku ahaa inaad qabatid ood qabatay maxaa awlowiye ku ahaa inaad qabatid ood qaban weyday qur-aanka dikriga soonka indhahaaga afkaaga calooshaada dadkaaga reerkaaga ehelkaaga ummadaada subxaana allah maxaad qabin lahayd ood qabin isweydii su-aal weyaa muhim jiddana iska noolo uuno ilaa qabriga lagu ridayo macno male marka idaaratu lawlawiyaat ayaaman macduudaat muxuu qur-aanku yidhi muxuu oran waa soddon cishoon soo maxaa lihi ayaaman macduudaat ayaamo tirsan maxaa ayaamaha loo tirinayaa falsafada ku jirtaa maxay tahay halkaa waa kow arinta labaad ee muhiimka waxa weye ee ku jirta ee alcaadaatu sabca oo ina baraya waxa weeyaan qofku ma najixi karo hadduun hadaf lahayn qof aan hadaf lahayn nolosha ma najixi karo islaanta qoys reer hooye ka ah haddii aynan hadaf lahayn reerkeega hadafka lahayn ciyaalka iska dhalaysa oon afar baan dhalay saddex baan dhalay shan baan dhalay lix baan dhalay okay labana way la waayeen waa laga xidhay midna way iga saaqiday labana way fiicnaadeen alxamdulilah maaha awlowiye maxaad maxaa kuwa hadaf objectivekaagu muxuu maxaa u dhalaysaa adduunkan maxaad ciyaal u keentay ma baragsidaanbaa ciyaalku ma iska yimaadeenu ninku waa saas oo kale hadafkaagu muxuu yahay inaad qoys samaysid hadafkaagu muxuu yahay inaad cashar dhigatid hadafkaagu muxuu yahay inaad shaqaysid hadafkaagu muxuu yahay inaad tukatid limaada hadaf hadaad noosha ka lahayn faashil baa tahay soonku muxuu ina barayaa inay hadaf yeelano ilaahay muxuu yidhi lacallakum tattaquun waxaa soonka loo soo dejiyey inaad ilaahay ka baqdaan maxaana lagu abuurayaa dad hadaf yeela inaan ahaano iska noolaanun oo nolosha dhinac dadka uun iska raacin maanta waxaan la socdaa qoladan britolana qoladan sahan dambana qoladan kuwan waxaan ula socdaa waan ka helay kuwan waxaan ula socdaa waan ka helay nolosha waan ka helay maaha nolosha waa inaad maaraysid waan arki doonaa maaraynta noloshana marka isagu taas buu iyo qur-aanka qur-aanka ay ku qoran tahay
ninkana uu noo sheegay ninkani asal maaha quraanka asala laakiin waan ka fadhiiseyna arinta saddexaad ee Stephen uu noo faa'iideeyay waxa weeyaan dadka najaaxa waxa kamida waa dad marka ay wax bilaabaan dhameeyo shaqo markay bilaabaan dhaxda kaga matagaan way dhameeyaan kuwa najaaxa adduunka kuwa faa'ida dad badan kasta shaqo bilaabi way ka xumaan intuu kaloo bilaabi way ka xumaan intuu bilaabi laa horta tan dhameeyo markii aad ku fajirintaa soo bilow haddana ha ka tegin mar afaraad ku soo celi mar shanaad ku soo celi fashalku wuxuu ka mid yahay najaaxa waan fashilma ma jirto wax dhaqdo waxaa jirta dariiqad kala baratay walidaalika qur-aanku muxuu ina barayaa wuxuu ina barayaa inaan soonno haba adkaada soonkuye inaan haraadno haba adkaada haraadkuye inaan salaatuliil tukanno haba adkaadee taraawiix inaan tagno saacad ku soo maqnaano imaamku dib u tukanno maxaana la barayaa waxaan la baraya inaan adkaysi yeelano dad baa jira duba ramadaanka miskiin xabisaajidood afartii cisho ugu horreysay way buuxeen taraawiixda xale miskiin aan tagay oon ku tukaday oon ku tukaday saddex habeen ka hor ama afar habeen ka hor wuxuu ahaa laba saf baa faaruq ahayd maantana miskiinku bartamuhu yimiday dadka ay ku yaaceen ma fahmayaan xikmadda laga leeyahay in la wado alistimraariya qofku waa istimraari marka ramadaanku wuxuu ina baraya annastamir okay waa cajiib xikmadaha qur-aanku uu ina tarbiyadeynaya eeg waxaa jira wax dhaado cilmiga iminka tarbiyada tarbiyadu waxaa la barbaariyaa waa ubadka qofku markuu 16 jirka yahay waa la tababaraa waa la barbaariyaa hadduu weynaadana 18 hadduu dhaafo 19 hadduu dhaafana waa la tababaraa lama barbaariyo ilma ma tihid laguma barbaarinayo laakiin formasiyon aad baan tahay formateer waa inaad heshid ku tababaraa annaka qur-aanku uu ina tababarayaa muxuu inoo tababarayaa hawsha noloshu ilaahay noo dheegay inaan wax ka qabanno soonka maana lagu tababarayaa ma qaban kartii nolosha haddii aana tababara soo qaadan soonkii waa lagu soo tababaray marka kitaabka waxay noo dhigay odayga weyne Stephen qur-aankuna hore uu sii sheegay alxamdulilah rabbi ramadaankii noogu jirtaa kitaabka labaad waxaa dhahda alcaadaatu alcashr tobanka dhaqan ee shaqsiga naajixa ah okay waa cajiib weyaan ibraahim alqucayad ibraahim alqucayad laba nin buu ku taasuray taariikhda saddex nin nin waa sheekhii weynaa sacdi mufasirkii sacuudiga ahaa muftiga sacuudiga ahaan jiray allah yarxamu cabdiraxmaan sacdi allaamad ahaa ee qoray kitaabka weyne tafsiirka wuxuu ahaa sheekhiisa uu ku taasuray waxbuu ka bartay cilmiga diintuu ka bartay ilaahay buu kaga xidhmay hadafkiisa weyn buu od sheekhaas ku xidhay laba nin oo maraykanna markuu jaamacad maraykan ka dhiganayay ayuu bartay Stephen Covey iyo Dale Carnegie Dale Carnegie waa ninkii qoray dici alqalaq wabdi alxayaat stresiga iska daa dadkan markastaba ashkatooda uun canaanta uun nolosha bilow kitaabka buu akhriyey iyo Stephen labadaa nin ayuu ku taasuray markaa sheekha iyo labadan cilmigoogii qur-aankii buu ku macneeyey markaa buu qoray tobanka caado ee qofka adduunka ku liibaana isaga labaan ka soo qaadanayna tobanka caado waa cajiib caadada muhiimka wax weeyaan waa tii aan sii sharaxayn waa planificationka planificationka at-takhtiit noloshu waxay u baahan tahay in la habeeyo si aad u maamuli kartid waxay dhahdaan culimadu man lam yakun lahu khuta fa huwa fi khutati al-aakhariin haddaad yeelan wadi planic dadka kale ayaad gali adduunka planina yaalla adduunka rag baa planina dhigay waad gali uun kuwa telefoonada noo sameeyey kuwa telefoonada inoo sameeyey kuwa joornaalada inoo sameeyey inayna mashquuliyaan nolosheena yeelanaya kuwa dharka inoo soo sameeya waa inay mashquulinayaan haddaad adigu planic aan lahayn planiga dadka dhigay planida iyad gali marka saa daraadeed qur-aanku wuxuu ina barayaa suuratul maaragtay waxay ina baraysaa suuratul baqara ayaatu siyaamku waxay ina barayaan inaan planig yeelano planigu muxuu noqonayaa waa ramadaanku waa bishii qur-aanka aniga iyo qur-aanka saaxiib noqonina imisan ka akhriya filyo anu meehi dadka qur-aanka aada u akhriyo boobay dhahda meehi dhammeen sadoc mumay anu waxaana dadka idhahda qur-aanka aayar u akhri laakiin fahan la noolow tafsiir dhegeyso matalan qur-aanka soo qaado 10 aayadood ka akhri tafsiir furo sheekh cumar alfaaruq sheekh maxamed macallin soomaaliga waa ku sheegaya sheekh cabdillaahi nuux furo tafsiir dhegeyso adiguna taadi ku darso iimaankaagii aqoontaadii cilmigaagii waxba kuu biiray waa kuw 10 ka aayadood maalinta kugu filan tahay soo door aayadood way kuu filan tahay nus jus hadaa badisid way kuu filan tahay laakiin tafsiir ku dhegeyso dhagaha gasho maanta cilmigii baa ku batay alxamdulilah dhegeyso takhtiid planification maca alqur-aan yeelo adiga qur-aanka okay planification yeelo cuntada si aad u hagaajin lahayd maxaa lagu leeyay cuntada nebigu timir iyo caano cabi jiray yuu ku afturi jiray hadduu waayana biyo
اوكي لو لما شيغي سامبوس وعنيه باغي وعنيه وعنيه مارته كيك وعنيه وحنا نبي وهلي كجري وحلا غير بورها ما قادنا ذهب سيتيفيك ما صحيا وحو دورنيه عنتده فيعن عنتده وحي لهدهي كواليتي يو كانتيتي مركا كانتيتي انت لو باين وين قادتي ثلث لطعامي وثلث لشرابي وثلث لتنفسي صدح ورسوك عن علوش سو قيبي صدح الراشم بقليه قيب صدح ميلود صدح ميلودنا بيو قلي اوكي صدح ميلودنا وريبه ونفسني وهو ما انت علميا لا غرتي مركو قف كسبور عياريو اورديو ششقينه دقاقيو وين نفسكري دد با مركي عنتو عنان نفسكري مخولين مد ددك فنانين تا ارتستيك مخولين رمضان كا مالنتي مركان سومنahay waxaan dareenaa buuri dadka gaajoonaya markaan afsurana waxaan dareenaa buuri islaamaha uur kale dhamaatay uur booda yelana calooshaan u dafitaa maxay yale waxaan ku ridney wax calooshii ka weyn yad ku ridii marka rabada waxa ku ma tiriba okay marka taxtiidku waa muhiim planification buu no baraya arinta labaad uu sheekhani sheegay waa maxay shakhsiga liibaanaya ee saciidka ah ee adduunka ku guuleysanaya muxuu maratay ibraahim alqaayid قرآن كنا وتلامي سورة البقرة ومحي رمضان كان كفا يسيرنو وحويان وشخصيه وحا أوقبانيو مركا أوقباني أنديبو ديجن هيك ما أنت الشقادة لغاقب بانيه ديبها وديجن ما أنت قبو ولذلك إيو قرآن كو إنا براي حديث كو إنا براي من لم يبيت الصيام من الليل فلا صوم له قفك عاو آن أرن ورم وصون صون مالي عبادة ما أنت أصوبنا هاي حالا نيوني ما أنت قبلنا ده إذن نيدنا يعمل كير وينو سوافقه سبها مسلمين ما أنت نيدنا وحنا كجع عليه وح عمل كير وينو واسك عليه ما سوافق هديك لما نقول نسي بوريا سعيد ما نقول نسي ناجح لما نقول نسي مركا أرنت هذا كيف عيد سيرنا وذات كاوين إبراهيم القعيل رمضان كنا وين برايا ما لين ولبا شقة دينا قبلنا habeenku shaqule maalintu shaqala de muxuu imaamkeenii weynaa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu xuur inna lillahi amalan fi al-layl ilahi habeenki shaqoy naga doonaya daraarti naga maqbalayo daraarti sida tuli mudu kareesh wa inna lillahi amalan fi an-nahar ilahi daraarti shaqoy naga doonaya la yaqbalu fi habeenka maqbalayo habeenki duhamatu kareeno okay ilmiga maxaa dhada imika waxa dhada at-takhsis badada sa'ad walba shaqadeeda la qabta walidalika قفكم مركا رمضان كان دمه وان شيغي دوناي و هو دريميا انجاز انو غولستي مركا غانا تا شيغي دونا ان شاء الله تعالى كتابك صدحات وحا قري ابن القيم مدارج السالكين بعد بين اياك نعبد واياك نستعين ما كفايسنا اخواني في الله ولا ليال انوكو كوجينا رمضان بشي قيمه قبلنا ما كفايسنا وحي علمدو الى هذا وحا جرا لبا فكرادود او اسكو سو هرجيدا فكره لرادو هبل وا رئيسي يفرض هبل وابونير اوكي ددك الرئيسيه ددك ادونك واخا قبطا بونير ما ددك بونير دينا بدي رئيسي ما رمضان كو وينا بريا ان لبدا سو كانو ان نكونو رئيسي دد ليبانا غوليستا اسلام مركاسنا بونير فرحانينا راحيسنا طوما اننا دريميا سعاده دريميا علمود واحد ددك وافر بني ادم كون ادونك واحد وافر قولو qolada kubad waxayna waa qolo booneerna lahayn raxmalad mar raxistan shaqana ma qabtaan matalan dhaqtar ma engineer ma technician ma professor ma rinjil ma adduunka wuxuu qabanayaa ma jiro sheekh ma caalim ma macallin ma wuxuu yahay kal culays kam harada waa fashil oo fashil ma ku wana qeyra saciid وضعك أنت وبدن وأقول إلهي ولكن أكثر الناس لا يشكرون أكثر الناس لا يعلمون أكثر الناس لا يؤمنون سبحان الله وقرض كبت قرض الله بعد وعيه وقرض ليبان دلهم صراحة درامية لكن بلا حول وبطالين حمايان الدنيا حقوس كريان هذا نوع بونيرو تذكر ولادي وبدي كواسي أما كريستان أما بوذيزمي أما مسلم ما هاي يا لما دام وتكنيو وصاميو وفرحان الحمد لله ما هيك ما غير الشايقي وصوت كذي مثل يوم قصود راي واسك سوه ذي لكن عيالك بقى جونيا سيو حما قبنا يو أدوك حما ترايو حما شق ما هيو وأكون عم بسيدك صاروا يان أوكي أدوك ناجح بات هاي مي فاشل بات هاي لكن ما حصل راح عند راي مسا كي هرو كير خير بديع خلاص ده حد باجي ذا والروسي
وحكسس باور رئيس مية مليون أبانك ويلا حوله هايستان أدوك يورن بهايستان ويدرجين وحويان ما قاعد يزوي هاي وحصوص مية وحن وحجار وحن ناسا وكشقيا عركو جيري لوكو جيري وحصوص هاي وحقدم بي لكن ألفاك ويشتري أنا كارك إنك أردك بناية لانغرا هاي إمارتي لغها لحد كلا يحاسك يسدلي صاحب الديسان تسيبدلي أدوك يمسك مدل مدل بقاطي يمسك قرب قريستي ما كبد مكوري لا أوكي نيكا لبض لقول الله إبراه كوردا المركز يكو بعجري أنت أسوأ مدل قاطي كبدي بدري والله صاحب قاه ما حد شيء بونير ما هذا سعيد ما لكن أدوك ورزي مدلو هستا مليار ربع مليون العجا يا بانك وطالة حول أو بح حول أوكي استغنا وقولها قولها دي هرو مدها ما قولها فرحة كيك قولها دي لابد بالميديا كصد حادي وكي وكا قرانك أماني ويان وكا مدارج السالحين وكا ربناكو نسينا يوم حي كاسي محوي هاي وكا إلهي سبحانه وتعالى قرانك يدي مركو سور دمي رمضان كي شهر رمضان لعلكم تشكرون إن إله ما نضان كاسينا وأيو وقف كسوك أن النجاحي محسوكاني سعادتي بوناركي يريسي يسوكاني أوكي عبد الله مصيري رحلتي الفكرية يو محمد أسر اليو بول فيس محي نوشاقين رمضانكم محي نوحرنا يا لبشي لبشي برضاك نوحرنا يا إنا نقلنا سلعة إنا وحلا قطر نقل وحلا يبسد إمكا راكو بضع يا رسمار نندم وجويرو انترناسونالي يرولي ويلي يبسدي وقف محي نوحرنا إمكا مركا تكتي شركة وتكتي مركا مكا أدوك ما تأسعوتي تكتي ميلاها وحلوقي بينا مولك تكتي نحفرش تساوي كتي محلا ركيسا وحلا يبسنينا ووح كو حيسنين واشي كو العتكه قادين واشي انتم حي نقدن سلعه على قدين شوز شو سيزمي تشيء الانسان سلعيه الانسان انسان كي بالا قدغ سلعه قف جي بنادك ادي لو ما اركيا جيبكا لا ليغيا ادي لو ما دونايو جيبكا لا دونايا مركا ادون كدن ها لا قدغ ورشد وح سو سارتا لا عونو بنادكي وها كو دحاي انو غلا وها او سوده او ديبسو إيبي إيبسو إيبي إيبسو إيبي إيبسو إيبي كدبنا وحلقوقات وحلقيني ميلها الدقاء سبب برضو مركي خرابان أم بمارت وحكا صوج حمادة ميل لوردقو يادقنا ميل لوردقو بين أكرامات دي بابا إيسا رمضان كتابين حسوسين وحولي متهين شيء وحل إيبسة متهين وكسر ريسين مركا وحنا إيبسين إيسين إيك إنو كأدون سن تعيسى عبد الدينار تعيسى عبد الدرهب إيش كده هعونين هعبين مركا دوني سنعون مركا دوني سنعب إنه كأدون سنين قلبي أجا إنه دقين كأنت هذا كجرو ما ضهنا يس كده وحوله جعلت بها يبسنين واحد يبسته واحد نكو وجرته آخرًا لقوا حدا محارن ناحي ربنا خسر بره محامي كعلم ولادين وحدا ذا الإسلام كو وطورت وريفوليشن وريفوليشن كوي هاي ومتمرد قف كو برايا إن الشهود هذا كات كاتب ونسوي دون إن شاء الله تعالى موضوع إنت وقت وين وسمي وإن السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.